الحمد لله ربنا استعان على امور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. تقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال، كل عام وانتم بخير. وحان رجينا يا وحان ربي ان ان او هم بليييو دادكا مسلمين تا صوماليدا غار اهان ري جوبلان سو دمهستاي سو غوتاي واجباتكي ركنك الاسلامي هاي بشهر رمضان. انا فيلي اني ارورتي تاي مالين عيده واكودا بشهر شوال لبا حالو مد وحيوت هاي فرحات تدكي بشهر رمضان صور دمايستي الهينا وحان كبري صوم كي صوم ملايين يو قيام الليل كي يو قران كي ودا اخر سنين انت اسبعينو ميزان كود حسنات كو ودرو تدكا مسلمين تعانا يا قران هي جبلان سند سند كي سكري انو نقارسي انا وبرواقو يا باش مش كوتشر انا سلاي هاينا بشاسي وحي اولا هاي تدكا مسلمين تعانا مهمة ضبطا وارغلي اركان الاسلام ككمده إلهي بينه وها دون صلي مهمة قفك مسلم كاه إنه نهاشيك إسكاد دايو بشاس إلهي وحوه بسو كل نيسا لكن الدول المال هذا يعدقو بسيحو تنيسا ما أنت عيدة مهمة بذب بيضنا ليه ضهي وحال جديدية وصناعة إلا بحية زكاة الفدرية زكاة الفدرية سي وحال لو تلقى لي قفك soo soomana ama yaraa isbiga ah iyo cid kasto ay ku waajibtay laga bixinayo inay noqoto wax ku dhaqaya oo kabitaan u ah amalkoodii oo rugni ay gudanayaana dadka la siinayaana waxaa maalinta loogu jideeyay waxa asal u ahayd inay ka kaaftoomaan su'aasha dadka maalinta qof waliba uu ciido uuna ka walbahaarin maalinta ayay wax u cuni lahaa. taas markaa waxaan ku booriyayaa dadka muslimiinta ah gaar ahaan reer Jubbaland inay bixiyaan zakaatulfidriga oo ay siiyaan dadkii ilaahay u sharciyeeyey ee 8 sinfi ahaa oo masaakiinta ugu horeyso sida kolba u gaarsiin karaan, aynan kala bakhaylin, ay bixiyaan raashinka iyagoo ay naftooda la jecel yihiin ee ay guryahooda ku isticmaalaan ee iyaga quutulqaalibka waa inay bixiyaan. taasaan iyadan oran lahaa. dadka muslimiinta cibaadadu sanadka oo dhan way furan tahay, waa in sanadka oo dhan qofku uu ilaahay caabudo cibaadaysto haddana, laakiin bisha ramadaantu waxay ka sii lahayd masiyaad fara badan oo ay ka mid tahay habeenka ku jira Laylatul Qadriga oo ay ka mid tahay saddexda qeybood ee bisha u qaybsaneen saddexda tobnaad ahayd iyo wixii uu rasuulku inoogu sifeeyey. taa markaa waxaan rajaynayaa ilaahay in aan ka baryayna cuduradan saailka ee wareegaya hadda karoonuhu ku jira wayfiskiisii la wado in aada looga taxadaro iyagana ilaahayna naga badbaadiyo. salaada ciidu waa salaad jamaaca oo loogu talagalay banaanka in lagu tukado. waxaan odhan lahaa inay dadku ka taxadaraan sababtoo ah salaada la tukanayo sunnaha waxaa ka asalsan badbaadada nafta iyo dadku waxaa gaarayay inay caafimaadkooda ka taxadaraan sababtoo ilaahay waxaa la badbaadiya nafta biniaadamka ugu qiimo fiican nafta muminada in la badbaadiyo u baahan. sidaa daraaddeed kolleyba dadku salaada ma daynayaan, waa in garoomada furan la tago oo garoomada lagu tukado oo ciidamadu dadka ay ilaaliyaan inay distariskee la ilaaliyo oo inta la kari karayo ay noqoto in la qaato face maska ama kale afka lagu xidho si dadka ayna cudurkaasi una usii baahin. ilaahayna la baryo in dadkaasi cudurkaa ilaahay inaga badbaadiyo. cudurka in laga taxadaraa waa shay min adiina, in la iskarantiilo iyo in la iska ilaaliyo iyo in waxaasoo dhan waa diin weeye, maaha diin darama. sababtoo waxaa la badbaadinaya waa nafta muminada, waa nafta qofka basharka, naftuna iyada wax walba ka qaalisa. taa markaan kasoo gudbo waxaan rabaa inaan mar kale u hambalyeeyo ardaydii tartanka qur-aanka ku guulaysatay sanadkan. waxaan is leeyahay waxay sanadihii hore kaga duwanayd. sanadihii hore 10 juse hore ardayda ugu badan ku tartami jirtay, laakiin sanadkan xogta aan ka hayay 30 juse baa
yaa ugu badnaa ardayda ku tartamaysay. Waxaa kaloo rabaa reer Kismaayo inaan ugu hambalyeeyo inay ku guulaysteen sanadkan barnaamijkii su-aalaha ee ka socday Muqdisho telefishinka qaranka oo ahaa Kadis la odhan jiray oo ay ku guulaysteen reer Kismaayo. Iyadana waxaan leeyahay insha allahu sanadaha dambena taasoo kale soo yeeya, waanan idinku hambalyeynayaa. Kul caam waantum bikhayr, taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Waxaan rajeynayaa iida iideeda insha allahu inaan si khayr qabta ku iidi doono. Ilaahay waxaan uga baryayaa Soomaaliya oo xaalad adag iyo dhib badan iyo siyaasado guracan iyo isbarwaa siyaasadeed iyo caqabado badan la kulantay inuu sanadkan bal bishaas Ramadaan iyo ciidda fadligeeda iyo dadkuna ay usoo wada duceeyaan in quluubta dadka Soomaalidan Ilaahay meel wada jeediyo, dadkuna ay isku raaci doonaan dhinac, siyaasadda Soomaaliyana ay hagaagi doonto.